بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديال meel kasta joogtaan buu kusoo dhawaada waraysi gaar aan la yeelan doono nin Soomaaliya oo muddo gaaraysa 19 sano xabsiga kala duwan dalkaasi Talyaaniga ugu xidhnaa dil aanu geysan oo si been abuur ah loogu xukumay Haashi soo dhaw sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeena waxaad iyadana ku ogaan doontaan Haashi markii la soo daayay ee lagu waayay dambigaasi in maxkamaddu ay xukuntay lacag gaaraysa 3 milyan iyo dheeraad lacagta eerooga ah ee laga isticmaalo qaaradda Yurub isla markaana Haashi uu xilligan diiday inuu lacagtaasi qaato taana waxaad ku ogaan doontaan qaybaha dambe ee waraysigeenan ee u toogaya Haashi marka hore soo bal Haashi marka hore waxaad naga warbixisaa si dadku balay ogaadaan Haashi waa qof ma taariikhdaada kooban aad ku soo bilaabay noloshaada soo soo kortay xilligii hore Haashi waa nin Soomaaliyeed anigoo da'yar aan imid wadanka Yurub 1998 isla bishii koobaad 12keedii isla markaasna waxa lagu xiray wadanka Talyaaniga Haashi oo soo noqon doona xabsigaaga laakiin xilligaad Soomaaliya joogtay dugsiga hoose dugsiga hoose waa Siidin Xirsan Nuur dugsi Leyraan dhiganayo ilaa barimadeeda ilaa galaaska shanaad camal ma dhaafin ba adiga kabacdina iskool dagaal iyo waxa saaba dhaceenba dawladii Maxamed Siyaad Barre marka waxbarashadu waa socweys hadana waxa iska ahay mid oo iska caadi ah oo shacabkaas kamida xilligii dagaalada ay socdeen hadana waxbarasho oo iskool ma jiran laakiin waxaan soo maray waxa la yiraahdo mechanico oo farsamo yaqaanada baabuurta iyo waxyaabo noocaas ah ilaa ma ay noqoto inaan dalka ka soo tago waxyaabahaas ay isaga xamalnaa iyo darawalnimo Haashi inagoo soo noqon doona imaanshaha Yurub haddii aan daawadayaasha xasuusiyo sanadku markuu ahaa 1994 bishii Maarch 20keedii magaalada Muqdisho waxa lagu dilay suxufiyad Talyaani oo la oran jiray Ilaria Albi iyo sawir-qaadaheedii kuwaas oo u shaqeynayay telefishinka Rai 3 ee dalka Talyaaniga dilkaasi waxa lagu eedeeyay Haashi oo lagu xukumay markii uu yimi dalka Talyaaniga Haashi sidee baad ku timi Talyaaniga qaabkee Talyaaniga waxaan ku nimid aniga iyo dad kale oo Soomaaliya program ay wadeen aqoon-yahaniin Soomaaliya iyo kuwa Talyaaniga waxaan noo yeereen guddi ka tirsan baarlamaanka Talyaaniga ee la yiraahdo Commissione Gala markaasna waxa laga hadlayay waxyaabo oo Talyaaniga Soomaaliya ee askartii Talyaaniga ee Soomaaliya joogtay xilligaas dib dhacay sida darteed markaan guddiga aan iswareysanay oo wareysigeena oo dhamaaday oo arintayna markay dhamaatay arintana la igu soo aadiyo waxa la yiraahdaa Haashi waxa wataa nin dambiila sida darteedna waxa la ii taxaabo xabsiga haddii aan halka ku yar hakano imaanshaha Talyaaniga aad imaneysay kooxda ku soo casuuntayna Talyaaniga timaado iyo dadkan xukunka markii dambe kugu maqraati furay oo dib ka sheegi doono maxaa xiriir ka dhaxeeyay dad hadda waxay ku leeyihiin kuwii soo casuumay ayaga wax xiriir kama dhaxeen laakiin kuwa kale oo ayaga la socday sida safiirkii Talyaaniga ee Soomaaliya si la yiraahdo ambassador Giuseppe Cassini ayaa la sheegay in xiriir ka dhaxeeyay dadkii aniga beenta iga sheegay iyo asaga iyo kuwa kale oo ayagana kamid ah laamaha amniga wadanka Talyaaniga markii aad timi 1998 dalka Talyaaniga adoo intii joogay maxkamaddu bilaabantay lagu soo maxkamadda wadanka sharciga u yaala waxay tahay qofka marka dilka lagu soo eedeeyo adiga hal sano gudahood maalintii la xiray markay hal sano ka soo wareegto waa inuu qofkaas uu leeyahay maalin loogu tala galay oo maxkamadiisa la qaadayo marka maalintii intii ka soo wareegin ayaa aniga maxkamadeeda la yiri waxa la qaadayaa waxa la xiray 12 Janaayo 1998 yaa la xiray bishii September isla sanadkaas 2020 ayaa waxa la go'aamiyay 18 Janaayo 2018 Janaayo 99 hal sano kadib ee maxkamadeeda la qaado marka maxkamadda saasay ku bilaabatay marka 5 maalmood ka bacdi ay bilaabatay Haashi dilkaas ka dhacay magaalada Muqdisho ee labadaas suxufi lagu dilay waxa aad ka haysaa iyo ogaanshaha adeegyadii la dilay iyo xaqad maalinta ku soo maalintaas aniga ma ba joogin ba cadeymo buuxana la helay oo loo keenay maxkamadda haddana go'aankii u dambeeyay oo la yiraahdo Haashi wax dambiye ma leh waxay cadeeyeen in aanan meeshaba ka agdhaweynin rumaantii waqtigaasna waxay ahayd 20 Maarso 94 maalin Axada oo la wada yaqaano maalintaas meeshii aan jooga markaas waxaan joogay meel la yiraahdo Cadale agteeda oo tuulo ah hatta si fiican hatta loo xasuusto dad badan ay xasuusteen marka cadeymo badan aan yimideen in aan aniga meeshaas aan joogay oo dadka dila aan kamid ahayn laakiin maxkamadan waa ogolaato waa qirata inay arintaas ay sax tahay waxaan sheeganay
kooxda Soomaalida ah ee falka foosh xun kugu sameysay ee maqraatiga beenta kugu furtay in maxkamadaas ay kugu xukunto xabsi daa'in ama 26 sanadood maxay ahaayeen si qaab maxaa ka dambeeyay sababtaas allora sidii aad ogtahay markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya waxyaabo badan ayaa Soomaalida la soo gudboonaatay waxyaabo aysan dhaqan aysan u lahaa jirin ayay soo bandhigtay oo ah in ayaga la isu adeegsado ayaga dandaniis dad dana gaar ah ka shaqeeyahay shisheeye in ayaga adeegsadaan oo u adeegsadaan dad shisheeye sida hadda sunta lagu shubo xeebaha Soomaaliya oo la sheegay gabadhan in loo dilay oo kaas oo lutuunsan inay ka dambeeyeen dad Soomaaliya oo qarash lagu siiyay sida dadkan waxa la yiri maadaama Soomaaliya ay joogtiin gaar ahaan Muqdisho dagaalo sokeeye iyo dhibaato ay ka jirto waxaan idin geynaynaa Yurub idinka iyo ehelkiinaba sida darteed ma noo sameey kartiin marxaati beena inaa xaashi ku furtiin sida darteed inay ku ogolaadeen waxaana la keenay wadanka Talyaaniga waxaana maanta cadeeyay nin kamida dadkii saas loo soo waday ayaa waxa yiri war aniga waxa la keenay wadanka Yurub waxaana la ii keenay inaan ninkaas been ka sheego xataa qaabkii aan u sheegay ayaga ayaa ii sheegeen waa inay arintaada u ekaataa wax runa oo kiiski gabadha u dhimata maayna kiis kale dusha laga saara xaashi marka ninka la keenaba cadeeyba qaabka loo keenay iyo waxa ninkaas isaga ah iyo kuwa kale ku hareeraysan xilligaas ee maqraatiga furay aqoon hore ma isla hayeen no wax aqoon aan isla hayna ma jiraan wax aqoon ilaa qof aqoon ku leh ma la goor keenay karo hortaada ma marqaati ma ku furay wuxuu san ogeyn dadkan waa dad oo aan aqoon shaqo aan isku lahayn meesha laga keenay hadda la xumaada sheekada dhaheen warana beenan sheegnay intaas oo sano ka bacd dadka falka noocaas ku kacay tiradooda intee ahayd inta hogaalka adi dad badan ay keeneen wadanka Talyaaniga waxay soo bilaabeen markii aan la xiray iyo ka horba waa keeneen war adiga rag iyo dumar ay isku jiraan ilaa 15 waa gaarayaan dadka ay keeneen qaarkood laakiin waa diideen inay marxaati furaan qaarkood waxa la keenay wadanka waxa la yiri waxaad ka waramaysid sida wax u dhaceen kaliya marka la keenay Talyaaniga oo xafiiska booliska la geeyay la yiri anaga waxa idin keenay inaa been sheegtiin ayadno ayagana waxay soo istaageen anaga xaashi been kama sheegin in Soomaaliya loo celiyaan rabaan Soomaaliya loo celiyo sheekaas waxay dhacday 1998 bishii Luulyo bishii Toddobaad waxa lagu xiray bishii anina bishii Janaayo la xiray todoba bilood kadib xaashi hadii aad daawadayaasha dib u xasuusiyo suxufiyadan magaceedu Hilaria Albi iyo suxufiyan kale sawir qaadaha Hofreetan waxa ay muddo baaritaan ka wadeen dalka Soomaaliya iyagoo tagay xilligaasi 1994 si ay uga soo waramaan dhibaatooyinkii markaasi ka jiray Soomaaliya oo dagaaladii hogaamiye kooxeedyada iyo sidoo kale waxay wadeen barnaamij baaritaan oo la xiriira sunta lagu aaso haraaga warshadaha kiimikada ee Talyaaniga ee la geeyo xeebaha Soomaaliya ka hor intii aanay ku dhiman magaalada Muqdisho sida ay daabaceen warbaahin badan oo dalka Talyaaniga ah waxay tageen magaalada Boosaaso kadib waxay ku soo noqdeen magaalada Muqdisho 20 Maarch 1994 ayay ahayd maalintii la dilay taasi oo dilkoodu u eegaa sida ay warbaahinta Talyaanigu sheegtay shirqool la soo maleegay waxaana la sheegaa in dadka xilligaasi dilay ay ahaayeen 7 qof oo Soomaaliya oo gaari markaasi ku hubaysnaa haashi markaad waxaad xog ka haysay dilkooda saad maqashay arinta sida u sheegtay sax waaye Hilaria Albi Boosaasay tagtay Boosaas markay tagtana waxay la soo kulantay in la yiraahdo Cabdullaahi Muuse Boqor hadda waa dhinta sida maqlay Allah u naxariisto waxayna ka wareystay maraakiib waxa jirtay oo Soomaalida dawladda Soomaaliya loogu deeqay Talyaaniga u deeqay mid kamid ah ayaa afduubayaal ku heeseen xeebta Boosaaso adiga waxyaabahaas ka wareysatay in hub la geeyo sun lagu bedesho waxyaabahaas markii ay soo duuduubtay ay soo laabatay magaalada Muqdisho gudaheeda waxay la soo hadashay reerkeeda waxay dheen waxyaabo muhiim ah hay'ad iyo idaacadda ay ka shaqeynaysa hawsha aan u imid waxyaabo muhiim ah ka hay'ad laakiin Talyaaniga imaana adiga gabadha waa dhimatay marka waxyaabaha muhiimka qaarkood waa la dhacay waa la xaday ilaa hadda cid haysan ma lama yaqaano rumaantii waxyaabaha ay gabadha Israa'iilsan waxa kamid ah sunta lagu shubo xeebaha Soomaaliya waana wax la wada ogyahay waa wax jiro maxay yeelay xeebaha Soomaaliya fuusooyina soo dhacay habeen walba iyo haamu waaweyn oo wax ku jira aan la ogeyn oo qaarkood xataa hadii dadka u tageen ay ku xanuunsadeen marka waa wax jiro ilaa xilligaas waa jireen tan kalena waxay tahay hubka sharci darrada oo la geeyo Soomaaliya hubka sharci darradana waa mid jiro maxay yeelay hubka badana sharci darrada waa dhinacan koonfurta ayuu ahay
meesha ayada ay ka howlgalaysay ay baaritaan ka sameynaysay haddii aad fiirisana hubkii dowladda maxamed siyaad barre ugu tagtay 2 xero wiila waa xerada Carbiska iyo tii laba galaay dagaaladii sokeeyo adiga maalmihii ugu horeysay dhameeyay ku baabeen qaarkoodna waa gubteen marka kaababaandayaashan hogaamiyaashan maxay ku dagaalamayeen marka haddii aan hub loo geynin marka ilaa 94 waana wax la soo arkay inay hub meesha ay jiraan marka waxyaabaha ayada ay raadinayso waa wax sax oo la arkay waxyaabaha kale ee lagu xuso warbixino dhowr oo la qoray waxyaabaha ay baadheen waxa kale kamid ahaa in ciidamadii Talyaaniga ee nabad ilaalinta Soomaaliya xilligaas uu tagay 1994 ayaga laftoodu tacadiyo u geysteen dad Soomaaliya oo kufsi kamid yahay laakiin ayaga hawshaas ma gelin ayaga hawshooda waxay ahayd suntaas lagu shubay xeebaha Soomaaliya iyo hubka sharci darrada iyo waxyaabahaas ayada kuwaasay ka hadleen wax la isku heeso ayaga ku saabsanayba intaas waa marka laga hadlayo muuqaalkii meedkooda halkii goobtii lagu dilay oo filayeen ay u dhawaad hotel Saafi iyo hotel Jubba sida la sheego ama muuqaalo laga duubay oo dadkii ugu dhawaay ka duubeen waxa ay dul yaalay kamaradii ay ku soo duubeen xogaha faraha badan ee ay kamid ahayn xilligii ay Boosaaso tageen iyo xogo kale oo la sheegay inay kamaradaas ku jireen iyo sidoo kale buugaag notice oo ay qortay gabadhaasi waxyaabaha ay la soo kulantay markii warbaahinta Talyaanigu ay baaritaan sameysay dhammaan xogahaas iyo kamaradihii iyo wixii lama hayn sababta maxaa la oran karaa allora waxa kaliya oo aday meesha ka aragtay fiidooga lama rabo oo meesha ay ku dhimatay meesha waxa yimideen gabar la yiraahdo Gabriella Simone ee Giovanni Borsio allora Gabriella Simone waxay ka shaqeynaysaa telefisyonaha kanaalka lixaad ee la yiraahdo Italia Uno kana wuxuu ka shaqeynayaa journalka Panorama la yiraahdo ayagii way kuwa meesha taagnay way baxeen waxay tageen hotelkii gabadha ay joogtay alaabteedii inteedii u horeeyay inta ku xigtay intaas maayna intii kale oo meesha tiila ay soo xabiyeen waana soo duubeen marka alaabta maqanba taas kaliya maayna xataa tii kala oo maqneed oo ilaa Boosaaso la keenaba labada dhinacba waa ka dhumeen laakiin ayagoo duuban oo sijilaasisan ay soo direen hash haddii aan ka hadalno xarigaaga markii 1999 ku ahayd xilligii aad xidhnayd muddo bila buug baa jiray ay qoreen waalidiinta Ilaariyo oo ay ugu magac dareen execution oo ah markaa dilkii ay ka wadeen loo geystay gabadhooda waxay ku xuseen in qaar kamid ah hay'adaha xogta ee Talyaanigu ay la oran karo xidid bay ku lahaayeen dilka loo geystay inantooda maxaad arintaas ka ogtay mar walba waa laga hadli jiray mar walbana waa laga hadli jiray ayagana mar walba waxay dhigi jireen anaga wax shaqo aan ku leenahay ma jirto marka la ilaa hadana wax cad ma jiraan oo la leeyahay no hebel asaas qofka kaliya oo lagu soo eedeeyay waa aniga inkastoo anigana femilka ay garabkayga taagnaayeen dheheen warbeentii waayo ninkan waxa ku haysatiin waa been abuur inaa ku qaraysiin kaliya rabtiin maantana waa la ogaadaba waxa la rabaa in lagu qariyo markii ugu horeysay goormaad kulanteen waalidka gabadha dhamatay waalidka galabta markii waxay ahayd maalintii Isniinta 18 Janaayo 99 waa maalintii ugu horeysay maxkamadda la furay laakiin fursad isuma helin oo adiga weeraan hoolka waxa ku jirtay 800 qofood oo journalistayaal iyo dad fiirsanay maxkamadda soo jireen laakiin markii dambe Febraayo bisha 2 iyo bisha 3 iyo waqtidan Firaawsweel haddana waa isla joognaa bisha la soo dhaafay waa Roma markii maxkamadaadu ay ka bilaabantay 98kii lagu xidhay maxkamaduna bilaabantay isla markii uu xukunku kugu dhacay in xabsiyada marka waxa lagu geeyay xabsiyada Talyaaniga xabsiyada Talyaaniga waxa markii horeyso Regina Gere mid la yiraahdo qofka marka la soo qabta la geeyo ka bacdina Rabibi xabsiga ugu weyn Roma kaas waa kan marka la sii deynay aan ku jiray ka waran nolosha xabsiyada Talyaaniga ma yara inaad 19 sanadood mid gaaraysa aad maxbuus ahaato noloshu adag tahay Talyaanigana inta badan lagu yaqaan xabsiyadiisa inay iska dhib badan yihiin oo mafia iyo kuwa kale oo badan ay iska jiraan oo aad u dhib badan ka warba nolosha xabsiyada wallahi horta Roma xabsiyada Talyaaniga waa dhib badan laakiin xabsiyada ayaa kala ah xabsiyada ayaa dhowr nooc kala ah dhowr qayb kala ah xabsiyo waxa loogu talagalay dadka sida aniga camal lagu soo eedeeyo dilkaas xabsiyana waa kuwa ayaga dadka yar yar oo dambiyada yar lagu soo eedeeyo la soo geliyo laakiin aniga Ilaahay amarkiisa Ilaahay waxa uu gargaaray xabsiyada la geeyay waxa ku jira dadka hadda ay sheegayso oo maafiyada iyo kuwa la dhihi jira Brigata Rosa haddiina xabsi lagu geliyo Talyaaniga kamida nasiibkaaga waa inuu noqdaa inaad dadkaas xabsi kula jirto maxay yeelay aniga Afrikaan ka imid wax ehela meeshan ima joogan kaligay baanahay ayaga family noqday dadka waxay aaminsan yihiin maafiyihiin argagixisayeen Brigata Rosa laakiin aniga ayaga family noqday maxay yeelay wax alla waxaan u baahanahay dushooda
ilaa maafiyada waa dad qaniya oo xoogaa iska heesa haba soo dhacaane haba dhacid baa ku timaada iyo trufo laakiin aniga marbo waxay ahayd nolol adiga deganaasho inaan eegas kala noloda wixii aan u baahan aan helo ehelkooda ay u sheegaan dhaha ninkaas aan la xiran ila television laga fiirsanaa waa yaqaaniin marka aniga wax weyn ay yahay marka intaas oo sana dadkaas aan la xiraay waa dadka aniga aad iyo aad dhaqaaleeyo xashi inta xabsiga ku jirtay waxyaabihii kugu yaabadnaa ee xabsiga Talyaaniga ee lagu kala wareejinay aad ku aragtay maxay waxaan lagu kala wareejin jiray wala xabsida waa xabsida horta dhowr wal xataa arkay waxyaabo horta igu daray waxay tahay in aan la xiray aniga oo isku meel aan ku nooleynay dad la soo xiray intii aniga aan dhalan ani 74 aan dhashay dadkaana waxa la soo xiray 72 iyo 71 aniga ma jirin ilaa hadda saacada aan kula hadlayo waa ku jiraan xabsiga ku jiraan marka dadkaas arkay maarata dhibaatadaas haysato ayaa aniga horta iska degay waxay aad markii dambana waxyaabaha daroogada iyo ma iska dhici kartaa anoo malaha qaarkood inay yimaadaan laakiin xabsiyada oo ku xiraa jiro kale waxyaabahaas ma laga isticmaalo ma jiraan Soomaaliya xilligii aad ka timi waxay ahayd 1998 xilliga waxa wadanka hogaamiye kooxeedyadii baad isugu dagaalayay dhib fara badan ayaan iska jiray meelo badan oo kamid ah aniga Soomaaliya waxa igu dambeysay asoo hogaamiye kooxeed ka shaqeynayo wadooyinka la taagan yahay dhibaata ay ka jirto waxaana soo kacay asoo hogaamiye kooxeed ka maqan yahay dawladda jirta la leeyahay waxa la ii sheegay maamul goboleed oo la leeyahay Puntland la dhisay waxyaabaha soo dhan hadda arku waayno waagii hore ma waxaas aniga ma hogaamiye kooxeed aysan علي مادي وحس عرسنا يا حسين عيدي انت حبسي ku jirtay xogo ku saabsan no maya mar dhifaan helay oo ah 2000 iyo 14 helay wax dhifa bas mararka qaar ma dhici jirtay inaad luqadda Soomaaliga ku hadlin sanado waa dhacday wali waxa dhacday mar aanan ruux Soomaali aan salaamin ay tahay 3 sano iyo 4 bilood maxaad dareemaysaa markaad xabsiga xaaladda noocaas kale ku jirtay inaanad arkin Soomaali inaanad la hadlin dad muslimiin problem igu hayno haddaan is problem arkino anay dhib ii keenaysaa waxaan jirnaa ka soo qaadano ilaa xabsi marka lagu geliyo adiga maarad xabsi marka lagu geliyo shaqada ugu horeyso aad bilaabayso waxay tahay inaad familkaaga meesha ka saartaa saaxiib inaad ka saartaa wixii la soo dhaafo dhan inaad ka saartaa meesha oo aad mustaqbal iyo waxba aadan ka fikirin oo aad ka fikirtaa maanta say ku noolaanay bas wiliga saan leh ku soconay bas maanta ku dhamaanaysa berrile laakiin hadii gadaalna u fikirto horna u fikirto dhibkeeda leedahay oo aad tiraado goorma bixi doona maya in xashi goorma ahayd markii imika ay ti kala ku sheegada aniga markaan xabsi ka soo baxay wallahi gabdhaha ila dhashay waa soo qalday magacooda ugu yaraan 5 bilood 6 bilood imisa kula dhashay markii hadda mid aan la hadlo markaan aniga xabsi ka soo baxay igu horeyso oo soo dhawaad hadda mid aan la hadlo tii kala magaceeda ku qalday ilaa ma aan ka xafido markaa aan dareemi karaa dhibta leedahay in xashi markii aad ka soo baxday xabsiga goormay ahayd ee maxkamaddu ay sheegtay inaanad wax dambi lahayn horta xabsiga tartiib looga soo baxaa hadii adiga dhaqankaaga uu fiican yahay aniga dhaqankaygana okay wahay waxa qofka markuu xukunkii la xukumay 3 marka loo dhiga 2 dhig hadii uu meesha ku dhameysto wuxuu helaa fursad maalin la inuu xabsiga ka soo baxo 2 bilood oo mar la siinaa hadii uu dambi galo 2 bilood mar la siinaa ani saasaan bixitaan ku bilaabay waxaan saa'id u soo baxbaxay 2014 adi markii dambe 2015 dhamaadkeedii bartamaheeda ayaan hadana xabsi guri iga dhigeen oo xabsi gurina ma ahayna waxaad xabsi detention ee mashiliyaar wax la yiraahdo guriga ee laakiin oo si fiican sida xabsiga oo kale ataa macna ilaa ma adiga 2016 oo dhamaadkeedii la yiraahdo waxaan ninkan dambi ma leh markaas hadana xogaa bilood ku sii jirabano ka waran dareenkaaga markii 2016 lagu yiri xaash wax dambi oo leedahay ma jirto xorriyadaada lagu soo celiyay in aan dambi lahaynin dhammaan waa la wada ogaay laakiin waxa maqnaay karti ay ku yiraahdaan xaash dambi ma leh maahine ninka aniga xukumaayay kii aniga soo eedeeyay waxa dhan ayaa ogaay wadanka Talyaaniga oo dhan ayaa laga ogaay inaan dambi lahayn laakiin ninka go'aanka iga gaari lahay ayaa awood u lahaa inuu yiraahdo ninkan dambi ma leh laakiin maalintaas ay dhacday xashi waxaad ka dhalantay dadka Soomaaliyeed dawlad baa jiray ama dawlad iska kala dambeeyay imika haba u dambayso dawladdu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo iyadoo ay ka dambeysay xilliga lagu soo daayay ay timi
diblomaasiyiinta Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaalida ee nidaamka maamulka u kala dambeeyay ama kuwii dibadaha u joogay ma jiraan wax xiriir ay kula soo sameeyeen 19 sano xabsiga ku jirtay no ma jirto waxayna ku jirnaa ku sheegaa Soomaalida waxay qabtaa dhaqan qalifsan dawladahaas waxay ahayn dawlado ku meel gaara soo xagarata ma dawlado ku meel gaara in aniga aan si sharci darra ku xiraa oo arrin siyaasadeed u xiraana dad Soomaaliya oo dhan ogeed ayagana kamid ay ahaayeen Talyaanigana wuxuu ahay kuwii caawinaya ayaga mushaarka ka bixinayay hay'adahooda caawinaya waxay kala xishoodeen marka inay tooda intay ka soo tagaan ay dhahaan ninkaas sharci darra nooga xiran wadankiina afbuuxa aniga nimadan u diray wasaaradda arrimaha dibadda oo xilligaas dawladda Xasan Sheekh inay caawiyaan maxaa la igu soo jawaab mataqaanaa Talyaaniga iyo anaga xiriir anaga dhaxeeyo mana rabno inaan xiriirkeena xunaan marka xabsigiisa isaga jira leerno marka soo dhamaada la arkaa ka xumahay in arin intaas oo adag ay kugu dhacdo hadda marka aynu ka hadlayno wali dhankii xukunka iyo waxyaabaha la xiriira laakiin ana fartiin aan faraw maxaad ugu jawaab celis okay wax dhiba kama qoro intaas oo sanaana ay soo dabaray inta ii dhimanana is dabaray laakiin si cadaalada ummadda Soomaaliyeed wax uu qabto oo almiino taas farxad uu galiyo bas tiidu qabay suurtagal weysana intaan waraysigeena ku jirnay waxaad sheegtay dad Soomaali oo tiradoodu gaarayso 10 ay ka dambeeyeen in 19 sanadood xabsiga lagu xukumo oo dhibtaas faraha badan aad marto 10 waaye laakiin qaarkood waa diideen markhaati furan dadkii markhaatigaas kugu furay marka laga yimaado baaritaan uu sameeyay telefishinka Right 3 oo uu tagay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska dadkii kale hawshaas ku jiray markhaatiga kugu furay xiriir ma kula soo sameeyeen raali gelin ma ku siiyeen imka markii xorriyadda lagu soo celiyay ma jirta wax xiriir kula sameeyay wax xiriir ma jiraan mid kamid ah wuxuu sameeyay mataqaanaa leeyahay Cabdisalaam Shiina Maclo wala Ingiriiska jooga dadkii Soomaalida oo arkay oo wuxuu ugu sheekiyay inuu Yurub u yimid tahriib ku yimid bano sidiisa dhanba tahriib ku yimid Liibiya soo maray Tripoli soo maray Lampedusa soo maray saasoo ku soo galay Yurub 8-9 saacadood ma dhamaan kure Italia laga soo qaado Roma laga soo dajiyay marxaati beenanahay adiga xaashiyahan imika oo lagu soo daayay dadkii dhibtaas ku geystay Ilaahay dartii miyaad u cafiday mise waxa jeceshay inaad la tiigsato maxkamado وعافية وما هيس كنا يقدر بس أو سوت الريبير إنه أصلاً حوجان قشادة وأسقطافة بس ما هيس وعافية لا ما أنت وعافية وصح حاش كل هدية نوصل قدمنا حاش هذا حرية هذا وهذا شيء ما أنت ونجا سويدن وده شغلنا دوان هرانتي سنة كان لبكون يستدي طبعا محكمة دي هرقو حكمتي hore markii dib la isugu yimi ee lagu soo daayay xorriyadda aad heshay waxa jirtay lacag ay ku xukuntay oo hadana khaldaneen qadarkeedu dhamaa 3 milyan dhibic hal euro oo ku dhow lacag $4 milyan oo dhow u dhiganta lacagtaas xaashugu diiday baan maqlay sidoo kalena warbaahinta waxa ku jirtay in xaashgabi ahaan buu iska diiday in lacagtaasi qaato isagoo lacag inta ka badan doonaya wax laga yaabo dad badan Soomaaliyeed inay daawanaya imika oo barnaamijkeena daawanaya inay jawaabtaasi maanta ka sugi lahaayeen inay afkooda ka maqlaan sababta xaashugu diiday lacagta dad badan aba dheemba kama waalanaya bano caadi dheemba wala runno marka allora wadanka Talyaaniga adi laba sharci ah jirto adiga marka lagu soo eedeeyo oo lagu xiro xabsi lagu dhigo saddex maxkamadood ah jirto marka prima grado secondo terzo waa maxkamadda koobaad tii rafaanka iyo tii saro haddii mid kamid ah adoo dacwadigu xabsiga ku jiro ay ku sii deyso kaas waxaa la yiraahdaa xabsi sharci darra oo aad gashano ya injusta detenzione la yiraahdaa laakiin aniga tayda saddexdoodii intay dhaaftay ay xirantabano furiye xabsiga maarad waaba la tuuraba marka micnaheedu waxa la yiraahdaa marka aurora judiciaria sharci la qalday tayda marka sharci la qaldo waay marka sharciga la qaldo qiimihiisa qofka magdhow loo siiyo ma ahin intaan qiyaastii maxay noqon kartaa qiyaastii 6 ay noqoneen marka laba xaba amal waa laga dhacno marka labadii aan raadiyo waano laakiin dad badan xash waxay soo diinayaan war hadii xasho intaas xidhnaayo Talyaaniga la iskaga yaqaano in wadamada ugu musuqmaasuqa badan yahay marka meelaha qaar laga hadlayo Yurub oo aad musuqmaasuq loogu aqoon galbeedkeeda xashmul lacagta iska qaato inta saameynta waayaba qaar isla yimi no ani iskoolkoodan ka soo baxay mawt
20 sano gurigooda jooga mugto marka dariiq walba oo ay yaqaaniin waa ii sameeyeen waa bartay mugto marka meel ay iga geli karaa male waa iska caadi waa ka soo qaadaan way warjeenan anagu inaad ku guuleysan doonto waa waxa xaq u leedahay magdhowgaas dhibta ku soo gaadhay marka sharci leen fiiriyo sharciga leen rabaa inaan waxa ku sii kordhiyo no inta laga qaadan kartaa inaad lacagta hal sano bar hal sano bar xashadaan kula kaftamo hadiiba lagu xukumo 5 milyan ama 6 milyan ama 4 milyan waa lacag badan kale ma yara hash lacagta maxaad ku sameeyay no lacagtaas horta noloshayda hadana lacagta waxay tahay wax qiimo kuma fadhido mugto ya wax walba wajiga ka fiican lacagtan adoo hadda lagu siiyay ka dhima kartaa marka iska sadaqo waxna sadaqeynay waxna noloshaada ilaan intaana hayna ma dheeyso mugta ilaahay ku soo badbaaday intaas oo sana xabsi ku jirta ya ma aad ma filnaa waa ku dhex xukuma kartaa xabsiga marka ina ki markaas u baahan iska caawiyo in hashi su'aasha kale ku weydiin lahaa waxa wiil oo qalliin u baahan raba ina caawiyo oo xabad dhabarka ku jirto cunug yariisa saqiira marka dadka noocaas sanadkii hore xilliga abaarta xun joogtay waxaan maqlay in caawimaad ka geysatay markii lagu soo daayay dadku abareysna Soomaaliya no inta xataa xirraa xataa waxyaabo soo tuurtoma kuwaas waa kuwan ku badbaada aniga oo banaanka u soo baxabano ilaahay u gargaaro sadaqada su'aasha kale ku weydiinaya waxay tahay dad badan oo Soomaali waxay aaminsan yihiin in dawladaha reer galbeedka ee taga Soomaaliya ay danaha ay u tagaan ay yihiin oo kaliya inay Soomaaliya caawiyaan adigu 19 sano waxaad ku xidhnayd in dad cadaan oo lagu leeyahay magaalada Muqdisho sababta cid laysna loo tuhmayo inay isla yihiin dalkii ay ka soo jeedeen iyagoo baaritaan sameynayay dhibaatooyin loo geystay Soomaaliya in adigu imika waxa tahay way arag 19 sano xabs soo qaatay arrimahaasi maxaad ka oran kartaa Soomaaliya ay shisheeyaan ay qasayaan horta hadii Soomaaliya la qaso shisheeye ma qasin nin inta cadaana inta taga Soomaaliya ma qasi karo wuxuu ku qasaa asagoo adeegsaday ruux Soomaaliya marka dhibaatada mar walba waa mid anaga naga timaado soo waxa garata ma hadii anaga ana qasinna ninkan cadaanka wax qiimo kuma fadhiyo marka dhibaatada Soomaalida wado waana loo jeedaa waxana la leeyahay hebel wax qasaayo laakiin cid la ka hadli karta ma jirto marka Talyaani waxa wadan Soomaaliya inay nabad naqato inay dalji waxaan inay baabaan cid rabta ma leh waa mashruuc waay hadda mu jeedaa qaraxyo ma ka dhacayaan xamar dad ma la dilaa bisool ma lagu dhiftaa waa easy wax lagu dhamay si fudud lagu dhamay karaa Talyaaniga ka dhici jirtay ilbiriqsiyan lagu dhamay dadka xataa xabsi ugu xiray qaarkood wallahi qaarkood xataa xabsi ugu xiray dadka bisooleyda Talyaaniga oo Brigata Rosa la dhigay wax si fudud lagu xalli karaa laakiin mashruuc waay cid rabta inay xaliso ma leh adigu maanta gabagabadii baa qaadu dirayso dadka Soomaaliyeed ee 19 sano inta ka badan ka soo maqnayd wuxuu yahay halka maanta aad u marinayso warbaahinta nabad iyo nolol nin walba inuu ka shaqeeyo sidii uu nabad u dhali lahaa bas iyo horumar qora ku taag mid ku taag waxay tarayso ma leh wixii la soo maray horta qof aan taariikh lahayn wax faa'iido ma leh dad aan taariikh lahayn wax faa'iido ma leh 27 sano la isdilaayay dad baa la soo baabay dad dhinteen maanta dada raba inay meeshii ka sii wadaan marka ugu horeyso tilaabta qaadaysa waxa faa'iidada ku jira iyo wax qasaarada ku jira in qiimaysa loo baahan yahay marka waxyaabaha soo kala qasaaro leh ku jirto maana faa'iido kuma jirto marka nabad la iska qaato aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa Xaashi Cumar Xasan oo ah mudane Soomaaliyeed oo muddo 19 sano ah dambi aanu lahayn xabsi Talyaaniga ku yaalay ugu jiray isla markaana imika xorriyadiisa helay in Xaashi aad ugu mahadsantahay inaad naga aqbashay waraysigan aad u mahadsantahay